gobolka iyo magaalada New York ayaa bixinaya lacag magdhow oo gaaraysa ilaa 36 milyan oo dollarka Mareykanka, iyadoo la siinayo laba nin oo si khalad ah loogu xukumay inay dileen Malcolm X oo ahaa haliyay u dhaqdhaqaaqa xuquuqda madaniga ah, kaas oo la dilay sannadkii 1965 kadib markii dib loo eegay kiiskooda. Ayaa sannadkii hore waxaa la caddeeyey inaanay ku lug lahayn dembigaasi loo xidhay. Magaalada New York ayaa bixinaysa 26 milyan, halka uu isaguna bixin doono 10 milyan, sida uu sheegay David oo ah qareenka u dooday labada nin. Labada nin oo lagu kala magacaabo Muxamed Aziis iyo Khaliil Islaam ayaa mar walba waxay ku adkaysan jireen inaanay wax dembiya gelin, hase ahaatee cidina dhag jala qumaysan jirin. Maxamed Aziis oo da'diisu ahayd 84 jir ayaa geeriyooday sannadkii 2009. Garsooraha dib u eegay kiiskooda ayaa meesha ka saaray xukunadii hore ee ragga lagu soo ogay kadib markii uu helay caddeymo cusub oo muujinaya inay jirto cagajugleyn loo geystay qaar ka mid ah markhaatiyadii iyo inaan si hufan loo soo bandhigin caddeymihii la hayay intii ay socotay maxkamaddu. 12 sano xabsiga ku qaatay iyadoo la sii daayey 1980-meeyadii. Lacagta magdhowga ah waxaa si siman loogu qaybin doonaa labada nin ee kiiskan sida khaladka ah loogu xukumay. Waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed, ha u ogolaani internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halleynle, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. واو اصبر كيسو في عايز احيا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يتون بعد كوش بنكرتا لباتن بعد كوش بنكرتا كفرحي اهل كاغا اصحابت هذا يو قرابة دادا ولسو دك ابكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا ادلسو دكتو ابليكيشن كا دهب شيل اهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تا اتري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إيار لعقد ريسو آن وحقد مد أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديهاجم.